magaalada waan ka baxnay haddii aan ka baxna wax waaye laba sanaan nafteena aan difaacaynay maalkan iyo nafteena aan difaacaynay ku difaacayna waddanka waanaan hawshuna waa sawis waayahay marka dabcan waxaad ka cabanaysaan xaquuqaad iyo waxyaaba aad weydeen yaa awel labada sano gacanta idinku hayay waxaa nagu hayay adoo dadkeenna nagu hayay dadkeennina hadda laba sano dad oo ciidan ah inaan la hayi karin wax waa dareemaysa dadkeenna ma waxaad ula jeedaa qabaa'ilka qabaa'ilka aan ka dhalanaha haye meesha nagu hayay waa laba sano aan joognay waxaa quuqa marka walaalle dowladda federaalka iyo midda galmudugba kama aanaa helin al-shabaab baad la dagaalayseen degmada xaradheere oo dhowr iyo toban sano ay al-shabaabku gacanta ku hayeen baad qabateen guulo waaweyn baad soo hoyeyseen dowladda federaalka marar badan bay meesha madaxweynuhu ugu horeeya ugu weyn yahay ay tageen marka dowladdu idinma xil qabin miya may walaal hadda ka hor madaxweynaha cabashaan u gudubsanay cabashadeenna way gaartay dhowr jeer aan weliba cabasho u gudubsanay cabashadeennana way gaartay waxa uu madaxweynuhu hadda nooga soo jawaabana malaha walaalla marka waxaan kuu sheegayaa annagu meelkaan nafteenna iyo maalkeennaan ku joognay waxa marka taa kuleena oo dowladda aan ka helnay ma jirin ama federaal ha ahaatee ama galmudug ha ahaatee wax oon risaasa oo aan ka heli jirnay way jirtaa oo maaragtay iyaganba badnaanina balse walaalla wax kaloo aan ka helna taa kuleena ma jirto xagga mushaarka ha ahaato ama xagga raashinka ha ahaatee dabcan macwiisleyda keligiin ma tihidin oo meelo badan oo idiin dhowdhow sida wasil oo kale iyo deegaano badan ceeldheer bay ku sugnaayeen maxay yihiin tabashooyinkaan idinku hadda gaarkaad u qabtaan oo dadkaas aysan qabin oo weli ay iyagu u joogaan deegaanadii walaalle dadkaas waxaad ka warqabtaa sida hadda magaalada ceeldheer waa ka baxeen dadka ciidamada macwiisleyda ay joogta saddexdii madaxweynaha la hadlay hadda nimankaas waxa waa niman madaxweynuhu u ogyahay waa oo macnaha waa tabashadoodii waa la xalliyey waa la xalliyey haa wax rabshaa kala taagna markaan idinku marka madaxweynaha ma la hadasheen madaxweynaha cabashaan u gudubsanay cabashadeennina dhowr jeeraan weliba cabasho gudubsanay inaanaan wax xaquuqo aanaan haysan oonaan garamna aanaan ku haysan mushaarna aanaan ku haysan hawshana aanaan ka dhigan weli karin waa ka hadalna dhowr jeeraan ka hadalna wax looga soo jawaabana maana arkin haye dabcan degmo aad laba sano gacanta ku hayseen oo qadiimi ah oo shabaab aad ka saarteen in caawa aad si fudud u bannaysaan oo laga yaaba in nimankii aad ka kiciseen dib ay ugu soo laabtaan dareenkaas ma dhaawacayaa sumcaddii ay dadka deegaanka iyo ummaddaba idiin haysay annaku ka hor hadda ka hor cabashaan gudubsanay cabashaan gudubsanay hoosha inaana kaligeen wadi karinaan sheegnay waana aad ogtay walaalle macwiisley meel kasta ay joogto inay dowladda hadda sida federaalka oo kale ay taakulayso oo ay maaragtay waxyaalo dadaal badan ay kusoo dido tan middaas gobolkana ay aadshaan madaxweynaha gobolka oo galmudug oo kale isagana sidaasoo kale inay taakuleen ay ka helaan ayay hawsha lagu wadi kara walaalle waayahay dabcan marka laga soo tago madaxweynaha soomaaliya iyo dowladda federaalka galmudug bay ka tirsan tahay xaradheere madaxweynaha galmudug iyo xukuumaddii iyo iyagu waxba fariina ma u gudbiseen waa walaalle galmudug fariin ma u gudbiseen dhinaca galmudug dhinaca galmudug walaalle cabashadeenna abu caalamkii gaartay wax looga soo jawaabana maana arki hawshuna kaliga waaan wadi weyna walaalle hadda xaggee ku sugan tihiin xardheer haddaad ka baxdeen waxaan ku sugannaa meel ilaahay ogiya ma hawshaasoo kale laysku sheegaa waayahay marka ugu dambeyntii cabdulaahiow maxaad dabcan aad soo jeedinaysaa tusaale haddii cabashadiina laga soo jawaabo oo la xaliyo ma ku laabanaysaan xaradheere dee walaalle annagu sidaa khawaariijta aanu la dagaalnay wuu ogyahay madaxweyneyaasha way ogyihiin kaalinta aan ka soo qaadanay annagu labada sano aan joognay waxa waaye kaalin fiican baan meesha ka qaadanay oo shabaab saraakiisha ugu waaweyneyda maxaan kusoo dilnay lixdan kilomitr meel ah goobihii ayagu ay joogeen fadhiyadii ay joogeen aan dhowr jeer ugu tagnay markaasaan rag badan kasoo dilnay oon wax badan ka soo qaadanay marka abo wax loogu yahay waaye se waxaan rabaa gacma wadajirba wax ku gooyaanaa la yidhi dowladda federaalka ayadaa waddanka ka mas-uula midda galmudugna madaxweynuhu asaa waddanka ka mas-uula
شباب هسه على وستان أيام أهن خوش أنا بدك إلك أيه خوش مارك أنا قبل أنا بعكت على نية خوش كل بدوير وين ما درس هيا والله وستان أول على فرنت هذا أقدام بيسمحيت هاي عبد الله دوان قص بالك فرنت هذا أقدام بيدا أنا قو هو كارنت عنك هذا نية بدالك أرك بحسد وان اللي يغان هو والك لبسنا جبلي وهو وانا لقيته جواب وياي مركه وهاي انت وياي كلفتي هوش وانا ودي وين ولا isbitaalka kal caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis 400 konton dhamaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideeyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka kal caasima